waxa soo yaraanaya dagaalla qaatay muddo ku dhow bilo oo ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool uuna dhexeeyey ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo ciidamo huwana oo ka kala yimi soomaaliya maamul goboleedka puntland iyo dadka deegaanka sool oo hubaysan waxaynu warbixin ku eegi doonnaa hadallo hore uga soo yeedhay qaar ka mid a garaadada gobolka sool kuwaasi oo u muuqda inay sii hurinayaan dowrna ka qaadanayaan colaadda laascaanood ka taagan

reer waqooyinimaa ka dhaxaysa ilaahay hadduu kuu roon yahay weli jaanis bay leedahay wax la <laughs> kale leeyahay iyo talal cusub iyo soomaalinimo iyo sidee jamhuuriyaddii soomaaliya dib loogu aasaasi karaa iyo sideebaa aabbayaashii iy iyo aasaasayaashii weeye reer waqooyi soomaaliyeede sideebay dib wax u qaban karaan waa furan laakiinse muusoo jooga ma garanayo siday macquul ku tahay ila ad k roon ciidankiisoo halkan joogana sida macquul ku tahay ma garanayo ila aduu kuu roonyahay kala go'iina isaga mabdaca la isku dileyb waa soomaalia kalagoynteed iyo kalagoyn la'aanteeda isagu dariishadu ka baxay ma aha opton yaalamiiska optionka keliya ooli karaa waa sidee dowlad <simitation> federaalo soomaaliyeedoo wacan <simitation> loo hagaajisan karaa loo dhisan karaa dhankiisana garaad jaamac garaad ismaaciil ayaa xilligu goof fagaaraha ka hadlay waxa uu sheegay inaanay garaadadu ka bixi karin magaalada laascaano taasi oo muujinaysay in dagaal ay u diyaargaroobaan nin shaqa loo diri karaahna ma jiro halkaaynu joogayna nin baxsan karaahna ma jiro nin guddi karaana ma jiro waxaa weeye arinkaas weeye garaad bixi karaa ma jiro ma jiro ma jiro garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseeda weye ugudambayntii gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdirasaaq khaliif axmed oo baryihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maruu dhowaan warbaahinta kula hadlay magaaladaasi waxauu sheegay in dhankiisa uu ka shaqayn doono sidii nabad looga dhigi lahaa magaalada laascaanood hase yeeshee waxauu su-aalgeliyey in madaxweyne biixi dhankiisa qaadan doono nabaddaasi waa sida uu hadalkau dhigay runtii waxaan ugu qabaa dhib badan baa dhacay n ciddii geysatayna weli kursigii bay fadhidaa waa sax arintaas laakiin mar walba inaan la quusanin oo nabad laga shaqeeyo anigu ka gudoomiye ahaan waan qabaa e waxaanse isleeyahay oo aan su-aal gelinayaa tulow ma laga heli karayaa muuse oo arintaasi suuragalma ka tahay madaxweyne muuse maadaama isku dayo badan oo laysku dayay iyadoo intan ka qabow iyadoo naca iyo dhibaatada dhacday ee hadeerto korodhay ee mararka qaarkood gaadhayba dadkii shacabka ahaa oo goobahoodii shaqada joogtay inta laga qaato sidii uu maayar ku sheegayba lagu dilo oo wadooyinka lagu tuuro baabuurtii magaalada ka baxday in ageladugo la dilo iyaduu halkaa la gaadhsiiyey oo nicina sii kordhay madaxweynuhuna aragtidiisi wuxuu ka bedelay aynaan ogeyn